Marcus Rashford oo ku biiray Barcelona, saxafiga lagu kalsoon yahay ee suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in Marcus Rashford uu si rasmi ah ugu biiray kooxda Barcelona heshiis amaah ah oo socon doona ilaa xilli ciyaareedka dambe. Romano ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka, Marcus Rashford wuxuu ku biiray Barcelona, wuxuuna intaas ku daray, waxaa jira is-afgarad afka ah oo ay dhammaystireen dhammaan dhinacyada. Barca waxay qorsheynaysaa in baaritaanada caafimaadka la dardargeliyo maalmaha soo socda. Rashford ayaa u safraya Spain marka faahfaahinta ugu dambeysay ee heshiiska la dhammaystiro, waxaana Manchester United ay ogolaatay in heshiiska amaahda ah uusan lahaan shardi iibsasho ah marka uu dhammaado qandaraaskiisa. Heshiiskan ayaa si buuxda ugu suurtagelin doona Rashford inuu ku muujiyo xirfadiisa meel ka baxsan United kadib markii uu xilli ciyaareedkii hore ku dhammaystay Aston Villa isagoo amaah ku joogay. Wuxuu u saftay kooxda 41 kulan isagoo dhaliyay 11 gool, halka uu caawiyay 9 kale. Barcelona ayaa u aragtay Rashford inuu yahay xalka ay u baahnayeen dhanka weerarka, iyadoo doonaysa ciyaaryahan khibrad leh oo isla markiiba wax ku biirin kara kooxda. Qodobkaas ayaa miiska noo saarnaa caawa barnaamijka bandhigga ciyaaraha oo aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.